بسم الله الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم galabtana waxaan rabay in oo nimankaas yaryarka ah oo ayakana dhiban ay dadkuna ku dhiban yihiin la iskuna wada dhiman yahay iyaguna dadku cid walba bay cadow u tahay ayaan rabay bal inaan wax ka iraahdo marka wax dhahaygu ma ahan in oo sida hadda ayduunku hadda u badan yahay caayda iyo bahalkii muxuu ahaa waxyaalaha caynkaas oo kaleeta ma ahan haddii bani aadamkuna hadda waxa weeyaan khaasatan dadkan oo muslimiinta ahi waxaa iskaga badan in oo maaragtay diintii qof walba oo meeshuu asagu rabo u qaato ama u jiito marka hadda qof aan daliil haysan lama arko kii dawlad la socda kii dagaalamahaya kii maaragtay gaalo la jooga mid hadda aan daliil haysanna lama arko meel haddee ilaahay subxaana watacaala diin waasicaha ilaahayna siiyey oo iska milaysa kulligeed laakiin qof walba intii markaas isaga la eg qof walba intii asaga la ego ayuu iyadii dhameed ka dhiga marka taas marka waa iska saasoo hadda aniga yani dhexdhexaadin ma ahane waa awaamirna ma ahanoo de amar cidna kuma lihi waa nasiixo hadday fiicnaata oo na haddee ilaahay mahadi weeye hadday fiicnaa weydana ilaahay maaragtay waa ka dambi dhaaf dalbanhayaa haddii ay fiicnaatana ajaraan uga rabaa wax hadda ciddi ugu tigelina lama arko hadda waxa weeyaan yani waxa weeyaan dadkii qof walba waxaa laga dhigay maaragtay qofkii ku khilaafsanba inuu colbox yahay aa laga dhigay marka laakiin ujeedadaydu hadda waxa weeyaan bal wixii nasiixo ah oo aan isleeyahay waa aniga aragtidayda waay in aan isleeyahay waa maaragtay way fiican tahay ma istraatiiji ahaan aan u fiirinayo waaye waxaa laga yaabaa hadda daliil badan inaana keenin laakiin waxay u badan tahay in bal inay maslaxa ila tahay saas hadda daliilo badan inaan saaro uguma talagelin haddii daliilkuna qof walba intii uu ka yaqaano maaragtay ama ugu camal falahayaa ama waa isaga leh marka walaalaha haddee waxa weye waxaan rabay inaan marka dhowr arrimood inaan bal ku barnaamijyoon isleeyahay si walbaba amay maslaxo u tahay cid walba amay maslaxo u tahay aan isleeyahay dib ahaanna inay kulligana inay maslaxa noo wada tahay aan dareemahayo marka waa bani aadamkuna waxa weeyaan in uu yani mar kastaba mucaaradanba weyn maayo mar kastaba mucaaradanba way weynaysa haddaad sheikh tahay mucaaradada helaysaa ambiyadiina hadda waa soo wada aragnay oo nabi hadda la iska aqbalay maana arkin nabi la iska aqbalay maana arkin marka niman hadda oo warkiisu uusan maaragtay bahalkii la khilaafi karinna nabiga unbaa ka jira xagga iyaga muslimiinta ta isagana waad ogtihiina wuxuu cadaawad leeyahay iyo waxa kasoo horjeeda iyo kuwii xataa ku nasab sheeganaya maaragtay ayaa say rabaan u khilaafaya meesha rabaana kala baxaaya waxiisii marka ma ahan maaragtay in oo qof hadda oo asagu wixiisoo dhan ay dhegdheg noqonayaan ama qolo walba hadda dhegdheg ay u noqonayso ma jirto laakiin wixii aan markaas aan isleeyahay waa saameynay yeelan karaan ama mujtamacii saameyn ku yeelan karaan ama ummadda dhan ay saameyn ku yeelan karaan ama istraatiiji ahaan dib dambey maaragtay maslaxa noogu fadhidaa aan isleeyahay kulliganaba aan maaragtay ka hadli doonaa waxaana weeyaan kolleyba afar meelood ay noqonaysa ama afar qolo inay noqotaan rajaynaya hadday ka badatana waa arkayo intii aan hadda ujeedaa afartaas waaye mid waxa weeyaan waa culummada waaye
walaalayaalow arrinta aad ku jirtaan kolleyba haddeed qof khilaafsan iyo qof waafaqsanba dadka intaba waa isugu jiraan, laakiin waa kolley asal ahaan waana arrin diineed, asal ahaanna waa arrin ummadeed ah. labadaas isugu labadaba waata. marka haddeed ciddii khilaafsan iyo ciddii waafaqsanba waxa weeyaan arrintu asal ahaan waa arrin oo la jihaad markii la yidhaha arrin ummadeed waa arrin ummadeed waa arrin diineedna waa tahay wax ilaahayna faray waayo rasuulkiisa sallallahu alayhi wasallam. marka saas darteeda marka haddeed waa wax marka naga wada dhexeeyo waayo asalkeeda wax naga wada dhexeeyo waa. marka qof walba wixii uu ka karo kelimad iyo maartay maxay ahayd waa kelimad wuxuu ka karo waa inuu ka geysto way tahay, wuxuu ka saxi kara inuu ka saxana way tahay. marka ummadna marka waxa ugu qaalisan culimada ugu qaalisan. marka culimadii yani qaarna waa ku waafaqsan yihiin, qaarna waa ku diidaay. ku diidaduna waxa weeyaan asalka ma ahan ee waa furuuc waay. waa iska dhici karta asalka dad diidan waa iska jiraan oo hadda maarta caalamka hadda dadkana haysto oo gaalada ahi oo kor naga haystaahi waxa ugu weynay la diriraanba waa jihaadka waay. hadda qof tukanaya uma badna, hadda qof tukanaya uma badna. waxa weyn waxa dhan oo laga dirirayo hadda waa xukuumad islaami ah iyo jihaad wax la yiraahdo. waagi Afghanistan ama qoladii markii ay meesha tageen kuwa maartay yani hay-adihii ayaa midaa tagay meesha, aan u malaynayaa inuu maartay Amerikaan ahaa oo waliba Congress-ka inuu ahaa u malaynaya magaciisa hadda ma xasuusto. markaasuu dhalinyar dadkii hadda jihaad loo arkay, markaasuu qaylo dhaantaay waa waray war wax jihaad la yiraahdaa soo baxayay waa waray oo dhan. marka jihaadkaas waa waxa foobiyada ka qabaan waaye iyo dawlad islaam labadaba, dawlad islaam labadaba. marka adigu ala kulli xaal marka waxaan u jeedaa culimada yani waxa weeyaan waa iska dhici kartaa maartay asalka ma diidi karaan, sababta waxa weeyaan inay diinta way og yihiin. waxa kugu dida marka ama waa afcaal ama waa furuuc waa uun, ama waa afcaal ama waa aqwaal ama tasarufaadkaas waa. marka sidaas darteed laakiin ninkaan nacfi ummadii u leeyahay, nacfi ummadii u leeyahay. nacfigaas ummadda u leeyahana waxa weeye istiraatiiji ahaan gadaal ayay ummadda ka anfacaysa oo naga wada anfacaysa. hadduu quraan dhigo, hadduu maartay yani bahalkii maxay hadduu darsi akhriyo, haddii uu maartay tafsiir akhriyo, hadduu fiqhi akhriyo, hadduu maartay caynkaas hadduu wacdiyo, waa saas waay. marka waa imaan kartaa marka in wax uu kugu dhaliilaayo wax idinku dhaliilaayo waa laga yaabo waa jirta oo isleeyihiin waxaan waa si khalad ah wax loo wado. kiiskaas marka waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in maartay yani aysan noqonin wax oo maartay bahalkii maxay laga dhigto bahalkii muxuu ahaa problem laga dhigo inaysan noqonin. oo niman hadda munaafiqiin oo khataraho diintiiba aan rumaysnayna nabigu oo dhihi jiray maartay laa yataxaddathu an-naasu illa anna muhammadan yaqtulu ashaabahu. markii la yiraahdo de culimadii ay leeynaayeen cumladii ay dilayaan waxa weeyaan kiiskaasu waa kiis ku soo noqonaya yani sumcadii oo baalkii ummadda hawshaas wadada wixii ku soo noqonaya. marka kiiskaas waxa weeyaan hadda ka hor waxba ka dhacay laakiin waxba dhacay wax weyn waaye, laakiin yani in laga waantoobo oo laga leexdo oo laga joogo oo ayaan arrintaas aan ku talin lahaa. arrintaasaan ku talin lahaa waxa weeyaan waa ku caaradaya suhun waaye oo qofka bani aadamka waa saas waaye, qofka bani aadamka waa saas waaye. xataa walaalka ku khilaafayo oo ku dhaleecaynayo waa waxaan aragnay waay. kii kula dhashaa ku dhaleecaynayo waa waxaan arag, kii aad dhashaa ku dhaleecaynayo waa wixii waa wax maartay u khuduucaya, laba shay u khuduucaya oo maartay maxay ahayd aqoonna waa u khuduucaysaa, caqlina waa u khuduucaysaa, wadcina waa u khuduucaysaa. saddexdaas waay. cilmi oo kugu khilaafi karaa waxa weeyaan wadci oo arkaas marka asagu joogo ku khilaafi karaa, caqli asaga